xildhibaan maxamed yaasiin dheeg ayaa markii ugu horeysay ka hadlay waxyaabaha ku kilifay inuu uu ka baxa xisbiga kulmiye, isagoo sheegay inuu in badan la taliyey balse taladiisa la dhegaysan waayey, taasina ku kiliftay inuu ka huleelay xisbigaasi kulmiye. Xildhibaanku wuxuu ka hadlay sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin wareejinta hamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Xildhibaanka oo arrimaha ka hadlay ayaa yidhi maqashiiyey dadka inaan kulmiye ka baxay, meesha ayaan ku soo warceliyey oo aan idhi meesha wax miisaan oo kulliydiinna ma jiro, wax idin yaallaana ma jiraan, wixii laydinku ballan qaadayna waxba la iga diid. Waa laygu bogaadiyey, waa laygu taageeray, waan u mahadnaqaanuguna. Waxaan markaa maanta idin ku yeedhay tafsiirkii waxa nin weynoo diday, dee waxa uu ka diday waa inuu dadka u sheegaa inuu iska aamusan maaha. Imika waxaa laga joogaa labaataniyo cisho wax ka yar, labaataniyo laga joogaa maalintii, dabeedna waxa ila noqotay inaan caddeeyo waxa aan ka soo guuray. In badan baanu kusoo tacabnay Somalilan, madaxweynayaashii isaga dambeeyey Somalilan mid walba waa la soo shaqeeyey. Weli mid aan ka booday oo aan hayn kari waayey siduu u shaqaynayay halkan tanaa jirta. Haddaad la taliso oo la taliso oo la taliso waxba lagaa maqli waayo, oo aad taliso taliso lagu diido, dee waa inaad in lagu diida sheegtaa. Yaa hantida qaranka waa la boobaya, waa boo, wallaahi waa boo. Toos waxaa laga ay ka ooyi jireen saddex aqaloo in riyaale uu ka iibiyey niman tijaara oo uu dadkii deganaa mid walba aqal u dhisay, lacagtii ka soo hadhayna aan la wada ogaa oo la yidhi wataasi eega siraayu soo bacaad ma tihid wataasoo lacagtii may meel kale uma beeda dadka wax loogu qabtay oo may iimaansan may iimaansanin may iimaansanin. Maantana halkay marayso waxay maraysaa kada cusub waagii baryaba la sameeyey. Ninka duur agoon iyo culimaa u diin iyo dumar iyo cahuur iyo daa'imiya miskiin dhacay kadib biray waxoodii dareereed ku naaxow daacaqulma dherig baa deynma xoolahaaga. Ismaan Axmed Ismaan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.